وبرغي هوري ساكي ايا وحبنا كترسان على الشباب وحاي ويرر كبلا ودقرحيو ايكو غادين سلق عيد ما كترسان كوا دولد دو سوماليا ايكو ليهين ديغان كبردار اي قلبات كمغالدة بلدوين ويرر كان كدب ايا وحا هالكاسي كدع ايدقا الحقون اولا يسكو اديك سديهوكو نعودي سكال الدوان كاس ودح مري عيد مدى كوماندو ساقرقر ايكو سوان هاد ديغان كان بردار يوسيدو كلا الشباب كي ويرر كسو غادي goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku waa mid socday in ka badan 2 saacadood isla markaana uu jiro qasaar nafeed iyo mid hantiyeed oo soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Burdaar si heshiis aysan ka bixin karin wax faahfaahin ah arrintaas ku saabsan dhinaca kale warka soo baxay dawladda Soomaaliya ayaa waxa lagu sheegay in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay fashiliyeen weerar gaadmo waal shabaab ay saakay waa barig hore ku soo qaadeen deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan afayinka wasaaradda difaaca Soomaaliya General Abdullahi Cali Aanood oo la hadlay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona ayaa sheegay in ciidanka oo helay xogta qorshaha al-Shabaab ay ka hortageen weerarkaasi isla markaana ay dileen 12 ka tirsan al-Shabaab General Aanood ayaa sheegay in ciidamada xooga dalka ay ka dhaawacmeen 3 askari haddana ay ku sii daba jiraan xubni ka tirsan al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan okay maleeshiyaan ka xadiga ah ee shabaab waxay weerar ku soo qaadeen tuulada Burdaar xaqeedana horey baa ciidanka ku soo helay inay soo socdaan waa loo diyaar garoobay dadka ciidanka ku dhacan waxaa halkaas looga dilay 12 saddex askari oo waa naga dhaawacantay waana la jabiyay ciidankuna baxsiga ku jira weli waa saakadaas oo daba galo baxsanaya weli wax kama soo maqan waxaan rajaynayaa inta hore gaarta ka badan ee gaarta insha Allah ma dagaal aan bushay soo qaadeen hadda inaga qaraxyadna looma sheego ee qodobka nagu soo gaaray laakiin dagaal qarsoodi ah oo ay rabeen in ciidanka halkaas jooga iyagoo sacaab iyo isaga degan waa ambush baan yahdaa ama saddexato waa la isku sameeyaa ciidamo waa la sameeyaa adawgana waa inta loogaa lagu baabi'iyaa marka ayagu taasay insareeyay adeegsadaan way si dhumashaa inay meesha ku soo baxaan marka dagaalku waa dagaal guerrilla fighting waa dagaal heshiis kulli fa ka dhaqaaqa marka saasay doonayeen waa laga soo warhelay waa loo soo diyaar garoobay darinkeena ku dhacan saasaynu ku jabeen Burdaar baan leedahay gobolka Hiiraan buu ka tirsan yahay weerarkan saakay lagu qaaday saldhigga ciidamada gorgor ee deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii la soo dhaafay oo hakad galay howlgalkii ka dhanka al-Shabaab ee ka socday deegaanada gobolka Hiiraan.